بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم على ونكسن صاحب هذه الدعوانية تلفزيون كقارن كصومالية يقوى يلا صعدة مريجة براها بلشدة وكلنا هاي وحنعي سبع المعلم محمود كسولو هذا الراد راع وهذا أنا وكلنا هو دي دين صومالي جرني هدي الله هو دسر لي وقلاد وسيقار وحن فلقين دورنا ودحوينا جمهورية فدرال كصومالية أي معلم كهر معلم جمعيه dalka uga dhawaaqay in la mamnuucay hubkii sharci darrada ahaa ee ay dadka ayagoo guriga ku heesan jireen ama ka ganacsan jireen ama magaalooyinka dhexdooda la socon jiray hay'adaha amniga ayaa kulamada ugu dambeeyay kale ka hor intii aan lagu dhaqaaqin in guri kasta baaris lagu la dhaqaaqo waxaa jiray in hay'adaha amnigu shalay ba ay ka howlgaleen degmooyinka qaar isla markaasna ay gacanta ku soo dhigeen hub aad u fara badan iyo rasaas. Haddaba maxay muhiimadda u leedahay hubka sharci darrada ama magaalada ama dalka oo dhan in dadka gacantiisa laga saaro? Dalka burbur ayuu kasoo baxay, muddo ayuu dowlad la'aan iyo burbur dalku ahaa. Soo kabashadeenna fursadaasi maxay u abuureysaa? Waa falanqeyn iyo faahfaahin barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono. Hawlgallo ayaa sidoo kale kooxaha qawaarirta Al-Shabaab meelaha aagaga hore ah ee dagaalka lagula jiro laga soo tabinayaa, waxaana lagu guuleystay in loo dhaco fariisimo iyo meelo badan oo ay ku dhuumaaleysan yihiin qawaarirtu. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa fadhaadhe deegaano hoostaga Jubbada Hoose oo hawlgal aad u culus ay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen. Qasaarihii qawaarirta halkaasi lagu gaarsiiyey iyo hawlgalladan waxa ay salka ku hayaan ayaa barnaamijka intii uu socdo idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa igala qayb galaya Abwayaan oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda dalka ka faallooda. Kusoo dhawaada mar kale iyo saaxiibayaal barnaamijka Raadraac. sidaa hordhaca barnaamijka baydu kugu sheegay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maalin ka hor dalka kaga dhawaaqay in aan guryaha lagu haysan karin, magaalada lala dhex mari karin, islamarkaasna mamnuuc ay tahay hubka sharci darrada ah ee aan u sharciyeysnayn dowladnimada in aan wadooyinka lagula xarakoon karin. Hay-adaha amniga markiiba waxay ka jawaabeen hadalkaas. Meelo badan oo cirtoogta ahaa oo hubka lagu kala iibsan jiray ayaa lagu soo qabtay dhowr qori oo ay dadka ganacsanayeen iyo rasaas aad u fara badan. Waxaa maanta sidoo kale kulan degdeg ah isugu yimid laamaha ammaanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybaheeda, waxa ayna si adag uga hadleen dalka iyo muhiimadda uu leeyahay hub sharci darro ah in aan gudaheeda lagu qaadan. waa kan General Shute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta ka hadlaya shirkii hay-adaha amniga isugu yimaadeen ee looga hadlayay mamnuucista hubka sharci darrada ah, ka iibsigiisa, ka ganacsigiisa iyo haysashadiisa intaba. Waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. Aadaa u mahadsantihin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno. maxaa la yidhaahdaa shirkan maanta dhan waan dhegeysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda uu dalkeenna ku hayo, sidaad ogtihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha maamuleysa dalka dhan markii ka baxday waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Marka oo shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay kasoo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 1992 ayaa lagu soo rogay dalkeenna cunuqabateen lagu cunuqabateynaya dhanka hubka. Arrintaasi qaraarkaasi wuxuu soo maray isbedelo fara badan, mar la adkeynayay iyo mar la khafiifinayay, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12-aad sanadkii la soo dhaafay 2023 oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka hubka
هوبك سوغل يا دالكا اي تا عيدا كليا كيني كارتا هوبك هي ادها ايدا اوقسي كليا اي هي وحا كي عيدا كيني كارتا هوبك سي ماركاسي اسا دفاع عدو ويدو غودها اي كان ديبدبا اسلا قراركاسي اررتا قراركاسي وحا كو قرا ان دولدو اي واجب كو تهي ان اي تقاد تلاب كستو او لغما مارمان او ضمانات قاديسا إن هوبك دلك يالو وسن جيلين غعانتا غعان ان دولد تيد خين يدو ارماس دم لغا دولايا ماركه دولدو وخي قاده تلابو تلابوين فربدان او حق لوغو حكمينايو هوبك او لوغو نيدامينايو هوبك او كميد يحي لبدي سنه لا سو دافي الا اي 3 اي 4 قرار اي خير اسو جيران ايي سو سارتي حكومدو او اي كغا هادليسو ارما هوبك سيده هوبك لو حكمي لهاي سيده لو ديوان جلي لهاي ايو سيده iyaki ugu dambeeyay July sanadkan la soo saaray oo ka hadlayay mamnuucida ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka waxa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ee dad gaar ah soo degsadaan in la dhoofiyo way reebanta in la warshadeeyo reeban in laga ganacsado reeban in la daabulo reeban oo loo daabulo saanada ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanaayo in la reeban arimahaasi markii la fiiriyo markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo dhurufta lagu sugan yahay hadda markii la fiiriyo iyo dadaalada ay bixinayaan hay'adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo waa jirimo weyn iyo dambi in laga ganacsado hub hub ganac in laga ganacsado hubka jirimo iyo dambi weyn waa jirimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waa waxa kale qatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanaayo in guriyaha lagu heesto ayadoo lagu gambanaayo magaca mas'uuliyad markaas la hayo mas'uuliyadaas waa ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan oo hayaa ahaato ama mid mas'uuliyad gaar ah oo caadi ah ahaato arintaasii waa dambi weyn annaga markee garsoor ciidan ahaan waxa jooga madaxii ugu sareeyay cadaaladda ciidanka jeneraal Liban waxyaabaha aan isku sheegnaa hadda waxa kamid ah in sida uu taliyaha gobolkuna sheegay saraakiisha qaarna ay sheegeen waxaan anaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah marka la sameynayo waxa diyaar ka ah oo anaga diyaar naga ah heerdaaliye ka qayb qaata arintaas heerdaaliyahaasi kaliya hay'adaha amniga waxay sameeyaan galki iyo cadeemihi ay hayeen u dhiibayaan isaga maxkamadda la tagaayo oo ka soo qaadahaayo maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaalo gurigaasi ha lahaado mas'uul nooc raw mas'uul ha lahaado ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado ama mas'uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraliyaha arintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ah maxaan kaga jeednaa waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga in la hubiyo oo aynan qof kasta wax ay rabto aysan sameynin in la hubiyo in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii cidda ka hortimidna ay tahay in tilaab laga qaado saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad waxaan kaloo kaga jeednaa arintaas iyadana muhiim ah marka la baaro guriga la fatasho haddii laga helo hub lagu baaraayo hubkii la baaraayo laga helo meeshaasi in hubkaasi haddii uu qoran yahay iyo haddii uu rasaas yahay iyadan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro meeshaas la keeno lama kala reebi karo hubka dhammaantiis waa la keenaa waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraaliyaha taliyuhu uu sheegay xeeraaliyaha ku wareejinayna dhammaantood hubka sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaas saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalka lagu xisaabinaa oo la leeyahay wixii la soo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeyay maxkamadda maxkamadda markay la geeyay iyadaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas iyadoo fiirinaysa habraacidii la soo saaray oo sharciga waafaqsanaa iyadoo fiirinaysa arrintaasi marka in la xadgudbo oo sameeyo qof cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan hubka oo gacanta ku hayeen waa la wareega waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo cadeymaha oo ay la xiriirta galkiisa galkooda iyo cadeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraaliyaha maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hubka ganacsahay
نينك قفك هو كجنا عصده بتقف كمواطن كي أمني جودي دلك وخطر كبير قفك هايانة أو هاي هاي ورب إنا ماشى سك إرزقت كرادينا ينف تجي سنة أنت أس إن أمني مواطن كي بتقف ك دلك يوم حد جودي بمركز نف تجي مسؤولية مركز الوطن ما يكون حد جوب أيون نكاس أحسن أوصي الأربع أنا جو حنسميني أنا ورقة داسي ولا قرة وأنا الله دب استراجع ولا خبيها يرى الشوطه أو كهل لي كل كيلو كهل لي هوب كشر الدرجة أم مجال هذا يلا سدى الله وصو دعنجلين كرو وحيدولو دشيتي إن على جعنا عسن كرين إن على سود جين كرين إيه إن عجوري هالوهي سن كرين هوب شر الدرجة إسلام ركاسنا لما حكم ذين دونو الدين وهلو هوب عن شر هاي الدولتين هذا سيام بالواح بدل وجوه إنه فهيدا دولة لماذا يضل كي يقبل ولا هي هو عشر سنين ومجال هذا نحذى يدافع هذا يودن كونم بداتسن إن الحكم يجوا دولة لماذا قانته هذا هو كصوا هذا قال فهيدا يقول له هيدل كي يضل كبا وحيلة جوا أبويان أو كفر هذا أمني أبويان سودو هوبك إلا ممنوعه ما هيكو إمات أرتا مركو غهريسون سلاميا مركي حيقو حيطة هاي إن هوبك لحكميو وهوب وحلا نهاية لن إيقا عندو لد وكلي إيقو جرتو وحي قيبوين كتا هاي أمني قدالك وكسونا هاي ودن كينا مالي الله كينا واحد سوشيال ميديا هكو أركيسا قف خوب شرع دروته وقف دلي وحركسا قبائله إسلينايو وخوب شرع دراها إسكلينايو وحركسا شباب كي ويجن خوب وته خوب كاسنا معها خوب دولد إلذا أم دولد سيس وخوب شرع درويا مرك الجناع سجا إن لوك هنا وتك وإسلام مرك أنا لقي إيبيو أيده فائدة لجر هذه نايو وح كده شو وح تاعي بربر أو مددير أكو سو جرني وحي كمي تهي سيدو هرو شوتو شاقبا مركي دولد دي دحي أنا قد علي كوي ساقاشن كي وحا هوبكي قعانتو أقالي شعبكي وحو دادكو مركي وحي اسكو أديك سيدي إني اسكو ديلان اسكو كوحيستان قبيل قبيل اسكو إريان وحي صوبتي إن دادكي ودكي كبر كعان قاجبا عن إكاد عضو إلا مركي دميتو يو إنكي عيد إنكي مادين سي محي إيه تتكي ديمان عيو معلوشو ديمان عيسو لو قارسي عمتد وحا سببا اي وحا اونا وحيتاي وهوبكا شرعي درادا هوبكا شرعي درادا اها ايا دول النمدا هورتا نيقو هورتاقناي دول النمدا اه ربني وحا نيقا بربريو هوب شرعي درا وحا ندول النمدا يمحي ايه نيقو هورتاقن ومدد دير نيقو هورتاقناي نوحا واي وهوبكا شرعي درادا ماركي المدح وينها ومحي هاتي هوبك شرعي درادا وكهلو وسلمركي قرار كسو صارو سلمركي كوة أمني كشقينا ين محكمتها ديتاي وزارة أمني كهديتاي محي النساء بوليس كي ماشي جوك وحي كهلا وحي وحي أركين إن ودا كاني وأمان كي ينبدا ومحي هاتي حسنو لدا لو جاري كرين إلا هوبك شرعي درادا الله جهر تجو. سلام مركان هوب كشرع الدردة هاي جعناها دتك كجران. أما قبائل جعنتها كجرو. أما مسؤولين تولدها كجرو. أما قف جناع ستاءها كجرو. أما قف شخصها كجري. وحا مهم إن هوب كاسي أي لجس ورجيا. سلام مركان تجعنت الدولدة أماك لجس ورجيا. ومهم الدوية لأن إذا دولنا من لجس ورتاجنت إذا إلا هدا نجس ورتاجن إن وده كانوا حسلوني ينام النقطة. جو أنك إقعتين وقوان محي هاتي لو باحناي واي وقت جدين الماضي هوري دولد وحي كم ممنوعي مقالة مقدشو إن هب واوين لقوتو هب واوين لقوتو مقدشو مركا لقا ممنوعينة فإيدة إلاتا يقف كستوري مقدشا يقف كستو صومالي هم دالكا جوغا بدبتها جوغو عرك هب كي واوينا وحي أهايين هب محي هاتي إذا ما أيا اسكودا عايي oo maxay sarasaasiyeen badan ba ka dhacday hub culus isku adeegsaday waxa dhacday in wadooyinka ma taqaana markay marayaan ee hubkaas culus kan wato xog uu ku furto wadada laakiin hadda waxa soo dhan waxay noqotay markii hubku culus wadada loo diiday in macnaha lagu dhaxmaro muqdisho
وحي نقطي ميل أو كون أيضاً أمني شلي ما أنت أي كون أيضاً تاي هذه دولة مركا يكوس يدققلو أو غوري غوري يو قف قف يو إتكست لور هذه هو بشر عدراه يسطه مجال هذا هرت مركو جهرس مقدسه لقى صوب هذا حلفيو أو مقدسه نقطه مجاله هوبك واحد عنده وجود رأي كلية أتهاي لا مه أمني دولة مركز تا نقطه ودلك لما سيدا لجارسيو مركز سبحان أركينا إن دلك ونقنا يدل محي حاسلون وأمني ومحي هاتي قفك محي هاد ماشي دون ومرايو ونفسديس وبقينين مركز إن هوب كاني محي هاد شرع الدرضة استعمالاً يعني دتك جدقوهيدة سمية استعمالاً يعني قوارش استعمالاً يعني استعمالاً يعني دتك يعني محيئة أصلاها يو محيئة عذر كقبيالة كودا عاي اي ما نكستو رين هبلو رين هبلو سواب باحا وان دقالة مينا انتو كدولا يا او دت اسل واحبا قربسان إن لو تقول لسك سو لينا يماتي يعرو لقول لينا هو كشرع درادة نحن ما تقول إن لقسو دولد يكون نقاق ده الشرعي كسو صارتو سنة مر كان كسو أروسو قعنت دولد يكسو عليسو ووح شعب كسو مالية نم يكون فرحيا سنة مر كان وح أقل دور تاريق ده محيط إنه كنت دولد داني وح قبت كأي قبت وحيابها هو وين أي كم إنه كنت تار وياي بالخوب كشرع درادة dad ayaa ganacsi ahaan dalka ama u soo galiya ama suuqyo u leh cirtoog tal yiraahdo oo ila burburkii iyo muddadii maaragtay Soomaaliya ay xaaladahaada ku jirtay oo dhan la arki jiray ila maanta ka ganacsado oo qaar kood shalay hay'ada amniga ay ugu tageen suuqyada meelaha ay ku ganacsanayeen seel ugu gaari kara marka in la dhameystiro suuqyadaas waxa laga yaabaa hadii fariintu gaarto dadku inay kala qarsadaan سي ماركتي أي ورا لا وحي اللي كو أن دعونا إن قاركود كو شالي هوب كلا قصو قادي إن أي نقالة كبسو بحيين دقنين تي سيل اسكوا في جنكرا أمركا لغو قادا يقريا ماركو قو هريسو دولت وحاواي وحاوطا الشرعي شرعينا وحاواي وإن لغو نقما هاد دولت هاد شرعي كسو صارتو لبك هستو ومدة سومالد وهاي كو إتا هبك شرع درضة ودك السوق ليه يو هبك شرع درضة لقى جن عصناي أما جعنت محي هاد الدتك محي سلينا قبائل إذا لو قلنا يو متقن إن الدم بتاعي قف كل وجهه لقى له ريجا يو محي هاد حبسي يو حكم لقى صاره إسلام مركا وحي أبعنت أكلية إن لو قد قاقو أما هوبكي إنه قرصنايان نعم هو قرصنايان لكن هوبكي لا قرصدو محيط قربانكي لحظو قبل قوير شربا دي هوبكي سيكستو قريو لامها أمني وكا ديريهن وكا إندا ديريهن مكسون تاهي مركي اللو قلوهو واتكو حليا سردون بوليهاي واتكو حليا محيط دات محيط إندير قرد أو كشقية دولد حق هذا أو دولد وناك وشقينا يوليهاي مركا هوبكي نكا قدي جري انتو هستالي قانا مركي شرعي ده إصاب بحضنه إنتي جيسة تال سؤال تال إنت سقري بهيسة إنت سرساس بهيسة إنت ياكي بيس حقو هذا سؤال إيمان إسو سؤال زي مركا وحين قلنا سا إن ماشي وقلي وكسو صاروا هو بكي شرعي ده رضا أروح وجوين ونبك وجوين محي هاتي دت كان إن اللينا يا قوارش ده هو بكي هستان معها دولت معها مكسوته وهو بكا شرعي ده جن عسات إكينا ين أي إبسنا جنا عصتة يبسنا، مركا جنا عصتة وين لوانيا إله كبق لها هبك أودك أسوق لسين ودتك وحلو جو حسوقي، دتك هتي قبائل ذو حس كل ينايان، دتك واحد دلا واحد إيش كدلا ين ويا مكسوته، مركا تا أيدو إلا جواني حق ديني أهان، لجو شرع لجسو صارو، مركا دي وانا ذو واحد كتر واي شرع جا قبناي، شرع جا وحوي عدك استو أيو كسريا، مركا من كون شرع جا ماله، مركا وحين قنيسا qof kasto marka uu dhigisto markii hadda doodeed inay bilaabatay ay baahideeda bilaabatay in sharci laga soo saaro isla markaas sharci markii laga soo saaro waa ku dhaqaaq sharciiga marka hubka nin kasto adigu waa ogtahay anigu waa ogahay cid kasto Soomaaliyeed ama siyaasi aad ama nin iska caadi ha ahaade wuxuu og yahay in maalin kasto dad ay ku dhintaan wadankeena oo hub lagu dilo hubka lagu dilayna ay tahay hub gacan qaldan ku jirto ama qabaailo gacantooda ku jirto
أما ننتوج إسبريستها كجرتو أما نبى كان يمحي هاد الفكر قالوا عن قتيل قوارش ده نجا أمسينا أنا جو قالنا هيك عن تظا كجرتو خوب كاسونا إن دبلوجس وعلي قاعد تدولة ده نكستو الصومالي آه أما سياسي آه أما مشيق آه أما شريف آه أما دتك جناع ستة آه أما قف كستو إسكع هذه أما رضيع وواح أي دولة كجر بيشتاق دونا ومركا خوب فكان دونا أما ومن دونا مجرد دون تشاب وحكنا واجي سويانو إن خوب كسر عند الرضا آه وقيب كيا هي قبيلنا ذا الصومالية ما أنت وح أي أنت إسكو وحبر وحذان ما إسكو كل ينيان مي مجالبه oo dad barbagay daay ugu dhimanayaan ee ayagoo xoolahooda iska la jooga oo aan colaad qabin oo guryahooda iska dhaqmaya maxaa lagu cadeyn karaa in hubka dadka qabiilada u dagaalamay ay haystaan sharci uusan ahayn oo uusan maaragtay shu hub sharci darro ah oo sidan oo kale kan la xadidayo oo kale tawiyo markuu ugu horeeyo markuu qabiil oo asoo hubaysan u bax oo qabiil kale walaalihii soo diris lahaa oo wadaag ah oo ku duulo waxa ku tusineysaa wuxuu u sameeyay in sharci darato markuu ugu horeeyo madda labaad waxay tahay ma qaada karo hubkii dawladdi iyo ciidankii dawladdi ma waa dad ribadiyela waa dad magaalada degan waa dad maxay hubka waa ogsoonahay cid kasta oo ogsoota qabiil kasto wuxuu gataa hub uu iibsadaa hubkaas uu iibsanayna in sharci darato tahay oo inay cid kasta waa ogsoon tahay laana hubka oo wadan yaalo wayna gacanta dawladda ku jirtaa isla markaana hadii gacanta dawladda markay ku jirto waa laga yaabaa dad ganacsata ah ama qof shakhsi ah in loo daayo inuu hub heysan karo laakiin soo ayadoo sharci ah inuu ku haysto oo sharciyeysan yahay qorakaani rasaastaani intuu haysto uu sharci loo og yahay ee qofkaasi inuu yahay qof oo maxay ahayd caafimaad qaba قف محيهت حشلون قف محيهت خوب كلو دي بقى أنا سخرت مستعملين أو دولة دول أكسون تهاي أو سول لقى قادة أو شرعية سنية هاي كان مركا كواس عمل قبائل اللي قم لايو لأن هدي حبت كده أما قبائل اللي قم لايو وعلى قبنا يا وحوي خوب كي محيهت دولة كو أمان تا يو شعب كي دولة اللي هي تنبيلو ويا مركا وحا hubka qabaailada haystaan dhan waxa la rabaa inay soo aruuriyaan oo qabiil kasto loo tago oo la dhaho waxa hub ah haysaan marka ugu horeysa hubku culculus waxa tignika haysaan waxa zuu haysaan dhishiike haysaan laga soo qoro isla markaana gacanta dawladda lagu soo wareejiyo taa waxa weeye waa biikama dhibcaan laakiin qabaailada ما ديبا يانا أو قبيل وان ديبا يا حتى طهاي أو بلابا يا مجرتو وإن سعطا قبائل دن هالمر ورق الله درا مامل قبلي دي هستغان دقموين بي هستغان مامل بي هستغان إسلام مر كان هالمر مر كنا دولد دي أكونا غاقضا هوب كاس إن كنا كسو أرورسو كنا كسو أرورسو وقبائل دا أيدو ومحي إهتي ربطان كودانا إيكوسو ديبان كي مر كي ديدا soo dhiibi waayo hubku haystana la og yahay dee markaasi waa inay sharciga uu qabtaa sharciga uu qabtaa waxaan wax ixsaan la isku sameynaya maaha wax nin jeclaysa maaha wax qabiil qabiil jeclaysa maaha waa wadaniyadda way ay ku tusinaysaa waa qaranimada ay ku tusinaysaa waxay ku tusinaysaa wadankani oo soomaaliya anaga aan leenahay inuu mid yahay oo nabad inay noqoto oo dowlad xoog leh ay gacanta ku hayso shacabku iyo dowlad ay kala ahaadaan qof aan dowladda ciidankeeda ahayn hub iyo qabaailo iyo kooxo hub heysa kartan inuu waddanka uga jirin waxay faa'iido u tahay ummadda soomaaliyeed dhan bay u tahay ninka xataa qabiilka ah tusaale ahaan ninka hadduu dhahayo anigu qabiilkii hubkan u haystaa qabiilkan iskaaga difaacayaa qabiilka kale haddii hubka laga soo qaadayo asaga muxuu haysanayaa asaga in laga qaado dan bay ugu jirtaa la'anna waxa waaye dilkii asaga naftarkiisa la dili lahay ilaa hadduu qabiilkan weeraro qabiil asagana waa laga aarsanayaa soomaali in meesha ay ka baxdo hubkii oo markaasi ay noqoto dib u heshiisiin laga sameeyo oo qabaailada la walaaleeyo sidii meelo badan hadda ku socoto meel kasta oo dagaal uu ka dhacayo waxaa socoto lagu baxaa shabeelada dhexe haddaa aragtay qabaailada isku dagaalaya waxa waaye waa ku baxen maxay tahay odayaasha dhaqanka ayaa ku baxay waa la soo heshiisiiyey sidoo kalena waxaa arkayay maxay ahayd in
galgacayo ayadana laba qabaayil lagu heshiisinayo marka qabaayiladana saaba loo heshiisinayo laakiin waa hubku inuu gacanta dawladda ay soo gashaa taa waxa waa inay muran ka jirin inuu sharciga shaqeeya sidaas baa la hadlay way xagga hubka sharci darrada ah waa kuwa ay ku dagaalamayeen kooxaha argagixisada qabaarigtu maanta hubka ay haysato oo dhan waa wax maaragtay si sharci darrada dalka ku soo galay gacantoodu ku jira dadkay ku gumaadaan waa waxay u sii adeegsadaan howlgallo kaleeto maaragtay qaraxyo inay ka sameeyaan maaragtay aada u culusoo dad badan ay hore ugu dhinteen haatanna weli ay ku taageen dadka ummadda soomaaliyeed oo dhan jiritaankooda baabi'iyaan see asaga laftirkiisa looga daba tegi karaa qulqulatooyinka meelaha hubka sharci darrada waddanka uu ka soo galo laftirkooda see ayagana dhuumahaasi loo soo xiri karaa talaabo baa u kala qaadayna qabaa'ilada soomaaliyeed dowladdooda ayay la socdaan dowladdooda ayay rabaan maamul goboleedooda bay hoos tagaan iyada horta way sahlan tahay in haddii arkaan dowladdu u damaano qaato in qabiilkii kasoo horjeeda la dagaalamaysa iyadana laga qaadayo isla markaana la heshiisiinayo iyada waa sahlan tahay ima nimanka al-shabaabka ah ee gacanta ugu jiro hubka ama kuwa burcadeedka ah oo tuugada iyo oon qabiilka lahayn oo jidkooyaha samaysta kuwa waxay tahay waxaa hubka loogu qaadayaa waxay tahay sanka laga gelinaya xabadda waa lala dagaalamayaa meel kastii aagasta ku jirtaa laga bixinayaa drones baa lala daba taagnaanayaa diyaarada baa lala daba taagnaanayaa hubkooda culus marshii lagu arko lagu qarxinayaa ciidankooda waa la beegsanayaa kuwa kii isa soo dhiiba marka oo hubkeena gacanta usoo geliyay dowladda soo dhiiba dadkiisu dhinaca ka soo raacaya laakiin ninkii diidan ee rabo inuu meeshaas hub uu ku haysto oo britain soo baxo hooyooyinkii iyo maatadii iyo caruurtii iyo ardadii inuu sida liido isku qarxinayay iyo ciyaalkii tiktokleyd ahay maxay ahayd kaxda ay ku qarxiyeen ninkaa nooca camal ah waxa waaye asiga waxa waaye waaba virus waa loo jeedaa magsota cudurkan waxaa jiro waxa la dhaho ferisida kala fudud kanser weeyaan kansarka mararka qaarkood waxa waaye xumuntoo gal in la gooye noqonaysaa ayiga waxa waaye waa imaa inay soo dhiibaan iyo imaa lala dagaalamo wax kaloo asxaan iyo waddo kaleta ay leeyihi ma jiraan dhuumaha see lagu xiri karaa hubkan sharci darrada waddanka soo gelinaya marka ugu horeyso horta waddankeena hadda dulinimada soo dhismaysaa waa muddo dheer dulal waxaaoge dowla la-aan baa ka jirtay waa la isku soo dayay in maxay dowladdii cabdiqaasi la soo dhiso oo tii ku xigtay cabdullaahi yuusuf way soo socotaa dulinimada way soo jiitamaysay laakiin maanta waxaa leenahay dowlad federaal ah maamul goboleedyo shaqaynaya nidaam oo laga ictiraafsan yahay caalamka oo waa arkaysa ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa UN-ka usii socdeen oo ka hadlayaan marka dowlad la ictiraafsan yahay ayaa hadda joogto marka dowladdaani ayay waxay tahay in ay hore usii dhaqaajiso dowladnimada oo ah marka ugu horeyso maxay aheetee dadka la jeclaysiiyey dowladnimada dowladnimada muddo dheer ayaa dowladnimada dadka la nacsiinaya waddanka wuxuu galay anarki waxa la dhahayo qofka maxay aheed wuxuu doona iska rumaynaya dowladnimada ee qaraar loogu dhigay ninkii ciidanka ah uu si kale u arkayeen waqti dheer bay soo qaadatay laakiin hadda dadka waxaa arkaysaa shacabka waxaa arkaysaa inay soo bislaanayaan sidu ra-iisul wasaaraha sheegay dib baa loo soo noolaanaya dad badan baa qalad ka fahmay eragaas laakiin waa run waxa waaye qofka dowladnimadeen waxay gaartay meel ay eber zero ah haddana dib bay usoo dhismaysa usoo kacaysa marka taa waa dib usoo kabashadii loo soo noolaanaya loo soo kabanaya waa isku midkii marka dib baa loo soo kabanaya oo dowladnimadii soo xoogeysanaysa soo xoogeysanaysaa marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in dadka oo dhan ay ogaadaan waddanka waddankaaga weeyaan waddankana hadduu ammaan noqdo oo xasinoonaado oo waddan dadka dhan isku aamini karaa ay noqoto ganacsatada caalamkanbaba imaanayso waa la maaligelin batroolkeena baa la soo baxaynaa uraniumkeena baa la soo baxaynaa baddeena kheyraadkeeda ka faa'iidaysanaynaa beeraheena kheyraadkiisa ayaa ka faa'iidaysanaynaa teknolojiyada oo maanta caalamka la gaaray baan caruurteena baraynaa oo teknolojiyada maxay horumar ka samaynaynaa laakiin waxaa oo dhan see lagu gaaraya waxaa lagu gaaraya waxay tahay dowlad xoog leh waddankoo nabad ah
عد كستو أمانك قلت كوها وقعن بر لقوهايو شرعي وشقيناي يحدودها سيدومها سيدوكو كسو قرأي ولا قهرتك هنتي مركي دولدي دحي أنا قد عضي كبعدي حدودها نو سكفورين ياهي حدودها وسكفورين ياهي حد أي دول النمدي سوكا بسطة سومعنا وحال لوبا هيا إن عيدا قاسة لو سمية وحدودها أدب ودارتاي حدود مركي له وحال لنا هاي مركب بد يمن إيو وحا صباح جيبوتي إثيوبيا كينيا لوكاس لمبا لنا هاي وين حدود حدود مركي وحال لوبا هيا إن دولد إيو maamul goboleedada iskala shaqeeyaan si xuduudeena maxay eeto customer u lahaado oo xoojiso wadankeena oo noqon wadan la iska soo gargeli karo oo laga bixi karo inuu noqon hadii xuduuddu la xoojiyo shabka ama qowarishta mataqan dadku ma lahayn uma ima karaan daacishta buuraha ku jirto dadku maanaaye waxa uu tago Ethiopian baa u tago Yemen iyo waxa uu tagaan dadka dhan waa laga hor istaagi karaya ma aadi karaya ma soo gali karaan wadank markii in xuduudaha laga wada shaqeeyo ee number 1 ee tahay qof kasto Soomaali ah ee degan wadanka xuduudiisa degan oo deegan u ah waa wadankiisu inuu xuduudiisa ilaaliyo ma oo kaliya inuu dawladda ku haleeyo dawlad waligeey maan arkin inta wadamada caalamka aray dawlad leh wax kasto wada ilaalinayso dawladahu waxa uu ilaaliyo wadanka kasto waxay tahay waxa uu ilaaliyo shacabka uu ilaaliyo shacabka number 1 ka ah wax uu ilaaliyo wax yar haday arkaan baawur isku dhacay haday arkaan qof la dilay haday arkaan kamera ka qada amu dulde hay'adaha amniga soo wacay iyalkii intay leeyihiin ayaa la xifdinaya 112 nambarka ay soo wacay booliska cunug yar markuu oo 2 sano u jiro iyo 3 sano u jiro nambarkaas uu xifdisiyo markaa waxa la rabaa dadkii ina nambarada ay soo wici lahaayeen la xifdisiyo dowladnimada la baro in wadanka asiga leeyahay oo wadankana cid ka xigin ila dowladii waxa ka imaada shacabkii shacabki markaa waa muhiimad weyn way in dawladda leeyihiin taa ogaadaan way waa waantahay abwayaan shacabyal markana waxaan eegaynaa howlgallo ayaa ka soconaya jiilaha hore ee dagaalka lagu jiray qawaarishta ciidamada la yiraahdo darawishta Jubaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay howlgallo baacsi ah kuwii kooxda qawaarishta ee Al-Shabaab meelo badan ayay howlgalladu ka dhaceen hub ayaa lagu soo qabtay maleeshiyaad badanna waa lagu laayay afyeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor si horreysay howlgalladii ugu dambeeyay warbaahinta uu faafay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذاب لشديد فقد قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الله يشكر الناس لا يشكر الله مركه كوباد الله سبحانه وتعالى يا نغم هذين إنا قولها بلارن نغا قارسية عدو خواريك الأحباب waxaa maalmihii la soo dhaafay socda howlgalo barakeysan oo ka kala dhacay gobolada Jubada Hoose iyo gobolka Bakool hadii aan ka hormaro gobolka Jubada Hoose deegaan lagu magacaabo Lagtacaanoole ee hoostagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubada Hoose ee qayb galbeedna kaga aadan Boole Haaji waxaa ka dhacay howlgal barakeysan ay iska kaashadeen ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Jubaland oo isugu jira daraawiish iyo nabasugud ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ka kooban guutada danab iyo qaybta 43aad oo iskaashanaya ayaa wixii howlgal barakeysan ka fuliyeen halkaas wixiina ku burburiyeen cadawga khawaarijta halkaas oo ahayd saldhig ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda umadana halkaas ay weynay ka gumaadaan ay ka shaqeeyo uga shaqeeyaan halkaas burburin ayaa lagu sameeyay cadawgina waxaa looga furtay hubadan sidaas oo kalena halkaas waxaa la wareegay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka Jubaland oo ka kooban hay'adda nabadsugida iyo daraawiishta Jubaland sidaas oo kale deegaan lagu magacaabo qadar cadde ee hoostagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Qooyi Galbeed kaga aadan magaalada Xudur waxa ka dhacay howlgal qorsheysan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 6aad ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed halkaasigana waxa ka dhacay qaniimo badan cadawga waxa looga furtay hub isugu jiro AK-47 BKM iyo 7no sidaas oo kale waxa la burburiyay godad ay ku dhumaaleysan qawaarigta cadawga Al-Habaab sidaas oo kale maalmaha waxa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa badanayay inay khawaarita ay kala dhuuntaan isu soo dhiibaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada sidaas oo kale
إن سوسو ديوان دتك ديجانكا أيوة ودي سنة عفيس نبي جن عليه سلامة وسلام ما وحول التائب من الذنب كمل لا ذنب له خوفك توبت كان وحول المديا سقو الذنب بابن خوفك عدوك صوماليات كمن نقطة جارهن خواريت الهباب وحنا لنا هاي عيد مدينة سوسو ديوان شعب كين لم يدوب عفيس كمدحوينا الجمهورية ده يعفيس كدولة الصومالية كفاية جستة وحل الجوا جباوسي خواريت الهباب وحل الجوا وقت كده ما ناين شعبك الصومالي نحوق بشارين أنا أقولها كل الدون إيجارا عيدا كحوق دك الصومالية إني كون فرحان سود ويان كلا شقيان أدم شابوكر وها فين كوزارة الجاشان لقى الصومالية حوق فقاهني أو قلت وقدم بيجي ربع صديق قاع قوارتها الشباب حول ربع قي ملشيات كاي مرد هبابيين قوارشتو هنا أفرن كاي فصدي بأحيناها إيه هاي إني إفسودي بان عيدا كودا وأم حمل قهلين سلوا وياهن حيوا القلديان قصوا على قبل هذا قي بكم إذا سلك كويان رنتي مركو جوهر يسي مدحوناها كل واقع إن ودلك كحرنت وأنا قوارشتا وجه قوات دجالك حلو قاضي دجانا ذا قل مدك يهر شبله فواح أرتي محيهتي أنت دل حرية أنت دجانو محيهتي دول النمذ الجرسية أنت محيهتي نكا مالية لنا في قوارشتا أنت نكا ورباهين تسيدو كنا لو قعد كذي هي دوضها أنت محيهتي وأرتي وضد بدن السودي بين لكن هذا مرك وجه قلبات أي لجاري وجه قلبات نوحي تاعي إن جبلان يوم حيت كفر قلبت لبذا سي لو قالوا دقلك لبدي نواي بلعبتي إنك استو أي جبلان سيد ودردرنا اسمع المهني وآه إن مركزتو أي تاعي ورك إن سوق هذا إيرابان مركو وراء جبلة أي وير تقول بدم بيك حريسي سنمركنا الشعب كا وحيربين إن أي دب سو ويران لكن سو حشقينا يي سردون كا يساد وشقينا يي حوكستو وي سنمرك نقص أي لوجه لاي مرك مركز تو سو وير سدهام بوا لجهر تي أدب لوجبناي وتقال كده بدأ الله هاي وصدق كل وجود لي وسديت ميدا لوجود أوعي جبلة تقال كده كده عاي وجودن بي sudumeeyo waa lagu dilay wax badan waa lagu dhaawacay runtii waxay dagaalada marka istaba joog ah ee sabayna sidoo uu sheegay maxay ahayd sidoo uu sheegay afahyanka ciidanka waxa weeye dad badan baa soo dhiibay dad badan baa soo dhiibayaasha waa sii kordhayaan markasto soo dhiibayaashan waxa soo kordhinaya waxay tahay dhibaatooyin badan oo shabaabka dhexdiisa ka jira awgeed markay taa dhaqaalaha dhaqaale maxay ahayd oo dhaqaale burbur baan ayaa ku dhacay ciidamadoodii sidii hore ee dhaqaalaha u sii jiray intaan wajiga kuwaad la weerarin uma siiyaan dhaqaalihii halfbay ka dhigeen ciidanka wixii la sii jiray maalmintii oo cunto loogu qorshay halfbay ka dhigeen wixii dhammaa cariiri bay ku noqotay iyo dagaalka oo dowladda dhankeeda ka imaanayo iyo maamul goboleedyada iyo shacabka oo aad u kulul oo markasto waxay ayaga ay waxaad taqaano meel inta weerawaaga hore ay sandhiga waaweyn weeraraan oo maxay ahaytay filimaad kasoo sameeyaan ayako faanayo oo alkitaab soo deejirtay laakiin hadda waxa waaye markasta iyaga ayay jab ku socotaa marka qoom markuu uu jabanay waa ogsoon tahay dadku way kasoo kala yaacaan yaacitaankani dadkii soo dhiibayeen oo dowladdu xagga soo aadeen waxaa sabab u ah jabitaanka ay jabeen dhaqaale xumada ay heleen oo dhanka dowladda maxay ahayd ee kasoo heleen dadkii hore ugu soo horay soo dhiibay oo si fiican loogula tacaalay oo markii qofka uu imaado maxay ahayd soo dhaweyn fiican la siinayo qaarkood ayay ku xanuunsan inay madal daawaya wayahay aad ayay u mahadsan tahay amwayaan howlgalladu way sii socon doonaan qaybo kada badan oo gobollada dalkaana iyaga hor leh ayaa ciidamadu ku sii siqayaan oo maaragtay lagu dhufan doonaa ee xagga fuureegaya sodonka meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha qabaarta al-shabaab wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad saaxiibyaal kaga bogan doontaan caawa intaas ayuu waqtigu noo siiyey waxaan ka cudur daarnaa xoogaa warbaysnaa xoogaa codkayga xarnaa saaxiibyaal abwayaan ee barnaamijkaygala qayb galayay saaxiibadii farsamada iyo aniga martideyda tan iyo intaan barnaamij ka lamid a ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.